iyo dowlugu jiro gabagabada feyska labaad ee qaadashada kaarka cod bixiyaasha doorashooyinka ee gobolka daadmareedha ayaa weli waxaa jira dad iyo tiro badan oo ayagu qaadan kaarkaasi iyadoo ay jiraan duruufo tiro badan oo ku gadaaman dadka shacabka taasoo ay sababtay abaarihii daba dheeraaday ee ka dhacay deegaanada Soomaaliland taasoo dadka u kala barakicisay meelo kala fogfog haddaba guddoomiyaha gobolka daadmareed axmed diriye cabdillaahi oo xafiiskiisa ku booqanay ayaa wax ka weydiinay sida u socoto hawsha kaar qaadashada baryahan waxaanu kormeer ku mareynay gobolkan daadmareed degmooyinkiisa qaar ka mid ah iyo tuulooyinka ujeedada safarkayga wuxuu ahaa inaan u kuurgalno xaaladda guud ee gobolka iyadoo ay bilaabantay wejigii labaad ee kaar bixinta codbixiyaasha 14 dambe ayay ka socon doontaa degmada Oodweyne run ahaantiina si wacan bay hadda u socotaa waxaan baaq u dirayaa dadweynaha gobolkan daadmareed gaar ahaan reer Oodweyne waxaan leeyahay muddada ka hadhay kaar bixinta inay qaataan cidii uu seegay kaar bixintu inay ka faa'iideystaan muddada ay socoto oo ay qaataan kaarka codbixiyaasha waa waajib dastuuriya oo ay leeyihiin muwaadin kasta oo Soomaaliland ah run ahaantii waxa lagu jiraa waqti ay muxuu ahaay gobolkan daadmareed oo ah gobollada ugu ballaaran Soomaaliland waa gobol ay saameysay abaartii ka dhacday Soomaaliland gaar ahaan gobolka si aad ay u saameysay dadku way guureen meelo fogfog bay tageen haddana waxa weeye way isxilqaameen dadkii waxa weeyaan way socotaa kaar qaybintu waxay u socotaa si fiican ilaa hadda goobaha aan maraynay si wacan bay u socotaa waxaan ugu baaqayaa dadweynaha gobolkan daadmareed reer Oodweyne dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaarka codbixiyaasha oo ka faa'iideystaan muddada ay socoto xaaladda guud ee gobolka nabadgelyo wax dhibaato ma jiraan run ahaantiina hawshaasi waxay u socotaa hawsha ugu weyn ee gobolka socota waa diiwaangelintii hadda kaarka codbixiyaasha oo runtii muxuu ahaayey aan isleeyahay si wacan bay hadda u socotaa waxa weeye inta ay farinteeda gaari doonto ay daawan doonto dadweynaha gobolkan waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaarka codbixiyaasha waa waajib dastuuriya waa waajib ay u leeyihiin inay qaataan run ahaantii waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay qaataan sidoo kale guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka shacabka inay ku dadaalaan sidaay u qaadan lahaayeen kaadharkooda waxaan u mahadnaqayaa odayaasha gobolka hadday tahay xildhibaanada isku xilqaamay sidii dadka loo keeni lahaa halkan oo ay u qaadan lahaayeen kaadhkooda codbixinta run ahaantii gobolkan abaar baa ka dhacday dadku way guureen meelo fogfog bay degeen waxa weeye gaadiidkii lagu soo qaaday hadday tahay odayaasha gobolka iyo muxuu ahaayey xildhibaanada cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii dadka loo soo daadgureyn lahaa loo keeni lahaa si ay u qaataan kaarka codbixinta waan uga mahadnaqayaa waxaanan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin Sabad Cali Axmed telefishinka caalamiga Star magaalada Oodweyne.